siyaasiga caanka ee Abiib Diiriye Nuur Abiib Timcad ayaa si rasmiya telefishanka Star ugu xaqiijiyay inuu dhawaan isaga iyo xubno kale oo aanu magacyadooda sheegin ay iska xaadiri doonaan xisbiga mucaaradka ee wadani. Badriyo, inkastoona jeclayn inaan kasii hordhaco runtii oo aan ka hordhaco, haddana dee adaafka gacanta iga geliyay waan ku biirayaa. Haddii Alla yidhaah dhawaan, aniga iyo rag kale oo muddo kare oo waaweyn oo aanan halkan magacyadooda ka sheegin waan ku biiraynaa. taageerayaasheeda waxaan oranayaa hadhow waan la hadlay halkaan kale declare garaynaan cadayno ayaan waxaan oranayaa taageerayaasheeda. Abiib Diiriye Nuur waxa uu ka qows qabsaday inaan wax su'aalaha weydiiyo, balse Abiib Timcad ayaa dhowr iyo tobankii sannadood ee u dambeeyey ka tirsanaa xisbiga talada dalka Soomaalilan haya ee kulmiye. Abiib Diiriye Nuur xukuumadihii kala dambeeyey ee Soomaalilan waxa uu ka soo qabtay xil wasiirnimo, isagoo sidoo kalena hore uga mid ahaa mujaahidiintii SNM ee dalka xoreeyey oo uu ku jiray dhowrkii mujaahid ee ugu hor tallaabay. Waxaana muddooyinkii u dambeeyey guud ahaanba Soomaalilan laga hadalhayay ku biirinta siyaasi Abiib Timcad ee xisbiga Wadani, gaar ahaan goobaha sida weyn looga hadalhayay waxaa ka mid ah gobolka Gabiley. Baatiri Koosaar Maxamuud, Telefishanka Star, Hargeysa.